waxa jirtaa in fadoon heesada tiraahdo in wehe aashaq wa in heeskaas oo filayo markii jacaylku kugu duxay ama uu murmuray in aad ku qaado maxaad ka xusantaa markaa heeska waxaan qaaday markan bartanka jacaylka u socdo wehe aashaq wa walla sadiro ilay wana iyo kuma tag wax sheeg kama buuxo wadnaha warankana ma dhigo weeliyo gabdhana heesahaaga ayaa u badan cidda curisa ama tirisa erey wallahi heesahayga waxaa u badan xasan cilmi heeskaana isaga leh marka may waxaa leh heeskan waxaa leh salibaan xuseen in la dhaho oo magaalada aan joogno imika ka maqan fanaaweyn abwaan ahaa oo annagana la joogi jiray intii aan gacan macaan ahayn inankaa saale wehe caashaq Thank you.